anigo qodob badaad caawa ku daawo doontaan barnaamijkan waxaa ka mid a maanta waxaa lagu dhawaaqay natiijada imtixaanka dugsiga sare ee dowladda federaalk ee soomaaliya qaaday oo wasaaradda waxbarashadu ay ka shaqaynaysay muddo bil iyo xoogaa ah. haddaba barnaamijka caawa ayaanu ku falanqayn doonaa barnaamijkaasi, waxaana marti igu ah cabdicasiis nuur maxamed, gudoomiye ku-xigeenka guddiga imtixaanaadka ee maanta ku dhawaaqay natiijada soo baxday, sidoo kalena ah agaasimaha waaxda dugsiyada farsamada iyo waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee soomaaliya. qodobada kale ee barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wiilkii kaalinta koowaad u galay 33,000 oo arday oo imtixaanka wada gashay iyo hooyadiis oo sheegay inay ku wada faraxsan yihiin maanta kaalinta ay gaareen. qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee soomaaliya maxamuud beene beene oo sheegay in intii karaankiisa uu ka qayb qaadan doono ardayda kaalmaha hore gashay in uu ka bixiyo fiiga, gaar ahaan gabar ka gashay kaalinta koowaad oo ka soconay kaalinta afraad oo ka socotay Hirshabeelle dhankeeda kasoo gashay. qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid ah guddiga shaqaalaha rayidka dowladda federaalk ee soomaaliya oo dhowr bilood waday kormeer lagu sameynaya shaqaalaha rayidka iyo sida ay shaqadooda u gudanayaan oo maanta soo gabangabeeyey. qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan ee ku soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. tahay daawadayaal qodobadaasi oo faahfaahsan kusoo dhawaada aynu ku bilaabano markana. maanta dowladda federaalk ee soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee soomaaliya, waxay ku dhawaaqday natiijada imtixaanka ardayda dugsiga sare oo sanadkan laga qaaday 33,000 in ka badan, waxaana dowladdu ay sheegtay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, in ay baaseen 32,000, taasi oo si weyn uga duwan sanadi dugsiyadii hore oo in badan oo ardayda ka mid ay dhici jireen. maanta ayay wasaaraddu ku dhawaaqday. Thank you.
waa tahay daawadayaal telefishinka qaranka soomaaliyeed barnaamijka raad raac ayaa naga daawanaysaan. Sida aad daawateenba, wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee soomaaliya maanta waxa ay saacisay natiijada imtixaanka dugsiga sare oo laga qaaday arday ka badan 33,000. Natiijada imtixaanka waxaa shaaciyay cabdicasiis nuur maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga imtixaanaadka, ahna agaasimaha waaxda dugsiyada farsamada iyo waxbarashada leexsan. Waxa uu xog badan ka hayaa imtixaankan iyo brosesyada uu soo maray. Maantana caawana waxa uu martin ugu yahay barnaamijka raad raac ee telefishinka qaranka soomaaliyeed. Cabdicasiis, marka koobaad telefishinka kusoo dhawow, maanta imtixaankii ayaa shaaciseen, bal marka koobaad xog naga sii imtixaankan maanta la saaciyey natiijadiisa. Waa mahadsan tahay cabdiweli. Runtii imtixaanka maanta la shaaciyey wuxuu ahaa imtixaanka fasalka 12-aad ee dugsiga sare. Wuxuu kasoo bilowday process dheer oo ahayd maaragtay in ku talagalku uu ahaa in ilaa 35,000 cunug wax ku dhow imtixaankaas laga qaado. Kadib sifayn lagu sameeyo xogta ardayda u diyaarsan sanadkan inay imtixaamaad galaan, maadaama laga yaab dad badana kamid ardayda inay ay drop out gareen oo iskuulada ka tageen ama aysan sanadkan diyaar imtixaanka u diyaarsan in loo diyaariyey. Taqriiban 1,000 cunug ayaa ka hartay dadkan imtixaanka ugu talagalnay. Sidaasna waxaa ku gashay ilaa 33,000 cunug imtixaanka u fariisatay. Proceesku laga soo bilaabay imtixaanka dejintiisa, diyaarinta xarumaha maaragtay, daabicidda, qaadista, soo celinta gobollada, waa sheeko dheer u baahan in prestation dheer hal mar laga siiyo maaragtay dhammaan ardayda iyo waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Laakiin si kooban, imtixaanku wuxuu leeyahay heerar kala duwan. ugu horeysa heerka koobaad oo ah in imtixaankii la dejiyo, dejintu lafteeda habraacyay leeda loo maro oo dheer oo maaragtay ay ka mid tahay in lasoo xulo dad khubro ah oo ku takhasusay maadooyinka la rabo in imtixaamaadka caruurta lagu qaado, iyada oo la diyaarinahayo maado kasta laga diyaarinahayo tusaale ahaan 300 oo su-aalood oo kale. 300 oo su-aalood ba waxaa laga yaabaa in lagu dhex daro taqriiban 3,000-4,000 oo su-aalood oo kale data bank ee wasaaraddu ay haysato. Ayadaas ayaa laga sii diyaariyaa marka dad yar ay ka sii diyaariyaan su-aalaha imtixaamka, kadib baa la moderate gareeyaa, la sii hagaajiyaa, la sii diyaariyaa. Marka akhiiran wuxuu ku aruurayaa waa hal qof gacantiis markii halkaas uu marahayo. Kadib waxaa kusii xogaday in imtixaamkii la daabaco logisticali kaloo la xiriirtay, maadaama uu imtixaamku uu ka dhacayo xarumo fara badan oo gobollada dalka oo dhan ka kooban, wuxuu u baahan yahay daabulis fara badan iyo logistics fara badan oo dhinacaas la xiriira. Marka waa shaqooyin runtii qaar ka mid ahna ay isdaba socdaan, qaar ka midna ay isbarbar socdaan process dheer ah. Markii imtixaanka la qaado oo la soo celiyo, shaqada ugu badan baa laga qabtaa runtii oo ugu horeysa waxa la yiraahdo in loo sameeyo imtixaanka raqmi sirri ama koodhka waxa la yiraahdo, oo cunug kasta oo imtixaankaas u fariistay loo sameeyo number wakiilka noqon doona magaciisa inta proceska imtixaanka u socdo ilaa laga gaarayo maalinka imtixaanka lasoo dhejinayo. Koodhkaas markii imtixaanka lagu garaaco, ardaygana laga jeexo dhammaan wixii xog ah ee macluumaad ah ee la socday oo ay ka mid yihiin magaciisa iyo magaca waalidiintiisa iyo xaruntiisa iyo wax kasta oo tilmaan u noqon kara canugaas.
laga reebo oo imtixaankii oo number bisa ku garaacay hayba uu u tagay macallinka saxayo ee imtixaanka ee maadada ayda saxayo kale to seetan ku leftiisa process dheer kale leeyahay oo macallimiinta iyo sida loo saxay iyo maal diyaarintooda iyo waa hawl ayadana sharaxaad fara badan waqti dheer u baahan ee sidoo kale waxa la sameeyaa markaas kadib ee xogti in dhaatadi dib loo xareeyo oo maaragtay analysis lagu sameeyo marka u dambeysa natiijo la soo saaro saas markii loo sharaxo waxa laga yaabaa in ay gaaban tahay process kala maray laakiin markii la dhex galo halka qaybo kamid ah waxa laga yaabaa in u baahan tahay in saacad iyo ku dhawaad la sharaxo wasaaraduna si faahfaahsan bay ula wadaagi doontaa insha Allah haddii Ilaahay raado dadka danayaasha waa tahay waa imtixaanka wadada marka koowaad inta aan la gelin la soo maro iyo marka imtixaanka la qaado inta lagu dhawaaqayo natiijada barashada uu soo maro sanadkan ardaydu waxay ka duwan tahay sanadadii ka horeeyay ardaydii dhici jirtay waa yar tahay natiijada ardayda ku soo baxday ee imtixaanka aaday u fara badan yihiin marka maxaa isbedelah oo dhacay inta la ogyahay waa mahadsan tahay cabdulli runtii sanadkan waa sax aad bay uga duwan tahay marka la fiiriyo natiijada soo baxday sanadadii hore la soo dhaafay waxaan u malaynayaa waa sanadkii ay ugu dhicista yaryihiin ardayda marka laga reebo sanadkii koowaad oo ahaa sanad dugsiyeedkii 2014-2015 oo sanadkii koowaad ee wasaaradda xamka ay qaaday ahayd waxaan malaynayaa waa sanadkii labaad oo ugu dhicitaan yaryihiin ardayda taas oo ah maaragtay 300 ama 400 wax lamid inay ay ku hareen ardayda imtixaanka gashay waxyaabahan u sababeynayno sanadkan in ardaydu sidaa u fiicnaadaan waxaan ku soo koobi lahaa shuruudaha imtixaamka ardaygu uu ku baaso oo maaragtay wax fara badan laga bedelay wasaaraddu waxay sameysay waxa la yiraahdo xeerka imtixaanaadka qaranka oo wasiirku u saxiixay xeerkaas dhaqangelintiisa waxaa ka mid ahayd in shuruudihii farada badnaa ee ardaygu shahaado ku qaadan jiray ama imtixaanku ku baasi jiray in meesha laga saaro oo ay ka mid tahay in ardaygu waxay ahayd marka hore in ardaygu 60% maaragtay celceliskiisu uu gaaro ama ka sarreeyo halka 7 maado oo ka mid a imtixaankiisana oo 7 maado ugu horeysana uu ku baaso 50 iyo wax ka badan u keeno labadaas shardi oo isbarkan ayaa waxay keeni jirtay in nambarka ugu badan ardayda halkaasi ay ku haraan oo imtixaamka ay ku dhacaan waa qodob ka mid ah marka xeerka cusub wuxuu noo sheegayaa marka in dhammaan ardayga 7 maado ugu sarreyso celceliskiisa looga sameynayo lagana rabo inuu ka keeno 50 iyo wixii ka sarreeyo sida uu ku baasayo marka middaas ayaa ka leeftay qaybo badan oo ka mid a in maaragtay ardaydu ay imtixaanka ku baasaan ama maaragtay uu saas noqdo midda labaad sanadkan waxaa laga yaabaa in mararka qaar uu ka fudud yahay imtixaamka sidii hore waayo waa ognahay dalkeena xaaladiisa sida uu yahay iyo burburka lagu jiray iyo xaaladda ardayga soomaaliga duruufta wax ku baranhayo marka waa laga yaabaa in mararka qaar lays yiraahdo imtixaanaadkii hore imtixaamkan xoogaha waa ka yar fududa qodobka saddexaad oo igu dambeeya waxaa weeye waxaa dhici jirtay sanadadii hore in 25-26 arday imtixaamka gashay ay imtixaamka ku dhacaan taas waxay keentay in ciyaalku ay isdiyaariyaan isuna diyaariyaan inay imtixaam galaan marka maadaama ay arkeen caruurtu inay imtixaamkii dad fara badan oo ayaga ka mid a arday badan ay ku dhaceen fursad kalena aysan u helin in si luuqluuq ama lalaab ah shahaado lagu heli karo aysan jirin ay ku qasabtay inay dib mar kale imtixaamka u galaan taas waxay adkaysay in ardaydu ay ku dhiiradaan in imtixaamka ay diyaariyaan isuna diyaariyaan inay galaan imtixaamka qaranka ee maaragtay fasalka 12-aad waa tahay natiijada ayaa maanta ku dhawaaqdeen waxaa laga yaabaa in arday badan ama waalidiin kuwa haray ah ama waxyaabo kale ay haystaan ay caqabado lasoo gudboonaadaan marka ka wasaarad ahaan ma jirtaa fursad ardaydaasi lay ku hadli karaan ama caqabadooda ay ku sheegan karaan si waxa weeyaan waxa ay tabanayaan loogu dhageysto ama xal loogu helo waa maadsantahay cabdiwali marka ay timaado markii 30 intaasoo kun canug aad imtixaamka qaado runtii waa imaaneysaa dad badan oo dhahayo tabasho qabo oo dhahayo kuma qanacsanin maadadii iyo imtixaamkii iyo natiijadanada runtii waa arrin dabcan aad garan karto qof imtixaamka ku haray ama waxa uu filahayay wax ka hooseeya keenay in maaragtay uu isdhihi karo bal wasaaraddii maaragtay fiiri oo maaragtay ilaa xad isku day inaad soo arki karto maaragtay warqadahada imtixaamka wasaaraddu waxay sameysaa guddi cabasho guddigaas ayaa la kulmo qiimeynna ku sameeya ardaygaas cabashadiisa iyo maaragtay sida ay maaragtay logic u tahay haddii uu yahay dee arday haray oo dhahayo dee ma keenin waxaan maadooyinkan natiijada intaan leeg anuu ma keenin kuma qanacsan dhahayo iyo haddii ayuu yahay arday maaragtay laga yaaba arday mutafawaqa inuu ahaa
oo laga yaabo in hal maado kale uu isleeyahay natiijadan kuma qalanto ama maaragtay wuxuu filayaysan ahayn gudigaas waxay fiiriyaan laba step ee maran koow markay ka qabtaan xogta qofka cabanayo kana qoraan reportka la xiriira cabashadiisa waxay ku noqdaan meesha ugu sokeysa ee dhibcaha imtixaanka laga heli karay ayaga dib ugu noqdo hadii wax la dhaho code book ba jiro natiijada lagu soo guuriyo code bookaas ardayga dib looga fiiriyo natiijadiisi cabashadiisi kadib hadii loo sii baahdo in la sii aado xarunta kaydka imtixaanka oo ay yaalaan warqadihii ardayga uu ku shaqeeyeyna iyadoona dib baa loogu noqdaa warqadihii baa la fiiriyaa dib baa loo fiiriyaa dhammaan isku dardarka natiijooyinka hadday wax ka khaldan yihiin haddii maaragtay su-aalaha laftooda uu ka jawaabay ardaygii oo si saxa aan loo qiimeyn inkasta oo 95% aan hubno in ka badan ardayda imtixaanka in wasaaraddu dadaal dheeri ay gelisay sanadkan iyo sanadada u dambeeyeyba habka saxidda imtixaanka iyo sida loo jeegareeyo in canug arday soomaaliyeed oo dadaalay intaas dadaalhayay maaragtay uusan ku dhicin xaq darro oo maaragtay natiijo u keensaday uusan misgarin. Waa tahay cabdiraxiis, sidaan wada ognahay imtixaanka waxaa laga qaadaa gobollada dalka, maamul goboleeda intooda badan waa laga qaadaa, gobolka Banaadir ayaa laga qaadaa. Imtixaankaasi dhammaantiis ma hal meel ayaa lagu saxaa? Sideese ku suurta gashaa in lasoo aruuriyo dhammaan imtixaanadii lasoo qaaday? Waa maadsan tahay cabdulli. Imtixaanka sanadkan waxaa lagu qaaday 115 xarumood oo maaragtay 67 ka mid ah ay gobolka Banaadir ku yaalaan, inta kalena gobollada dalka. Wasaaraddu waxay imtixaanaadka u dhiibtaa oo aado gobollada kormeerayaal ah dadka ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada. Xarunta ugu yar waxaa loo diraa 2 qof oo mid ka mid uu yahay sargaal boliis ah. Xarun kastana waxaa raaco 1 sargaal oo boliis ah oo ilaaliyo ammaanada warqadaha imtixaanka ay ku jiraan. Midda ayada amarka waxay kaliftaa in ilaa xad ammaanada imtixaanku ay sugan tahay iyadoo la raacayo habraacyo badan iyo shuruuc badan oo loo sameeyey ilaalinta ammaanada imtixaanka. Imtixaanka marka la qaado waxaa soo celiyay isla kormeerayaashii qaaday ka qaaday xarunta kaydka ah oo ugu weyn oo imtixaanka lagu daabaco oo ah iskool bluesia. Isla halkii laga qaaday ayaa lagu soo celiyaa. Markii kormeeruhu qaadanayo imtixaanka waxaa lagu siiyaa tiro bashqadaha uu qaadaya sanduuqada uu qaadayo, markuu soo celiyo sidoo kale tiro ayaa lagula wareegaa. Halkaas kadib shaqada u horeysa laga qabto waxaa waaye in dhammaan imtixaanaadka gobollada iyo gobolka Banaadir oo dhammaantiis lagu garaacay koodhka waxa la yiraahdo oo caruurtii laga jaray macluumaadkii xogta la xiriiray informationka ardayga, in maaragtay lagu wareejiyo teamka ama kooxda imtixaan saxayaasha ah iyada oo tusaale ahaan la isku darahayo maadada Soomaaliga oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa in la isu furo dhammaan imtixaanaadka dalka oo dhan, gobolladii oo dhan iyo gobolka Banaadir la isku daray bashqado, kadib hadba intay bashqadu qaadi kartaa inta la iskugu furo loo diyaariyo, kadibna macalimiinta saxaysa lagu wareejiyo isaga oo maaragtay wax calaamad aan lahayn marka laga soo reebo serial numberka u taagan ardayga xogtiisa. Waa tahay, ardayda imtixaanka gashay aad ayay u fara badnaayeen, kuwa ka mid a ayaa noqon doona kuwa kaalimaha koowaad gala ama ugu hormara. Marka ardaydaasi si loo dhiirigeliyo loo helo arday ka dambeysa oo ku fikirta ama ku dadaasha waxbarashada, ma jirtaa fursado ay wasaaraddu siinayso ama ay ugu talagashay ama ay qorsheynayso hadda kadib in la siiyo ardaydaas oo waxbarasho ah? Runtii sida horey u dhici jirtayba waxaan u maleynayaa 4 sano ugu dambeysay wasaaraddu waxay maaragtay siisay ardaydii gashay kaalimaha ugu horreeyey. Tusaale ahaan 10 arday ugu horreysa wasaaraddu waxay siisaa deeq waxbarasho oo ardaygu uu ka dooranhayo meesha ugu fiican deeqaha waxbarashada marka ayda wasaaraddu ay hayso ama ay heli karto. Marka inta badan ardaydii kaalimaha geli jiray way baxeen oo waxay aadeen dalka dibaddiisa, wasaaraddu waxay siisay deeq maaragtay dhammaystiran oo maaragtay full scholarship waxa la yiraahdaa. Waa dareemi karaa mararka qaar waxaa lagu jiray laga soo gudbay xilligii COVID-19 caabuqa uu jiray oo safaradu ay adkaadeen. Waa laga yaabaa 2 sano u dambeysay arday kaalima gashay oo loogu talagalay inay aadaan maaragtay dibadda oo laguna qoray runtii inaysan bixin, taasna ay sabab u ahayd cudurka COVID-19. Laakiin si guud ardaydu wasaaraddu 10 arday ugu horreysa waxay siisaa deeq dhammaystiran oo la xiriirto maaragtay scholarship-yada ama deeqaha waxbarashada markaas diyaarka ah, hadday ka doonayaan dalka gudihiisa iyo hadday ka doonayaan dibadiisa, meesha ay ka dooqdaan iyo maaragtay faculty-ga ama maadada ay markaas ay danaynayaan. Waa tahay, ugu dambeystii Cabdiraxiis, waxaad ka madax u tahay ama gudoomiye ku xigeenka tahay bahda imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada.
in badan waxaad ka warhaysaa waalidiinta iyo ardayda iyo imtixaanaadku sida uu yahay, maxay noqonaysaa fariinta aad u direyso waalidka ardayda imtixaanada dambe u diyaar garoobaya? Waa mahadsan tahay Cabdiwali. Runtii waa su-aal aada muhiim u ah. Aan rabay in maaragtay aan la wadaago dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed. Wasaaraddu runtii waxay u taagan tahay inay u adeegto bulshada. Waxay ka shaqeynaysa oo maaragtay 24 saac loo taagan yahay waa in adeeg la siiyo bulshadaas. Ardaygaas uu helo maaragtay waxbarasho, maaragtay kadibna qiimeyn loo sameeyo, kadibna qiimeynti marka loo sameeyo abaalmarin loo sameeyo oo shahaado la siiyo. Wasaaraddu ay maaragtay qiimeyntiisa wixii ka soo baxa ay natiijadiisa siiso. Waxaad moodaysaa marar badan arkaysaa in burburka intii jiray ay iska abuurmeen dhaqamo fara badan oo la xiriira in waxbarashada ganacsi laga dhigo, oo laga yaabo meeshii laga fikiri lahaa tayada waxbarashada in laga fikirayo qofkii in dhaqso waxbarashadii dhameeyo ama degdego. Taas waxaad arkaysaa in sanadkan ay soo baxeen ama wasaaraddu ay la kulantay in ku dhow 3,000 oo canug oo ka yar da'da loogu talagalay in dugsiga sare looga baxo. Taas waxaad dareemaysaa haddana dhanka kale markaad fiiriso caruurta iskuullada ku dhaco intooda badan waxaad arkaysaa qaar badan ka mid inay yihiin dad maaragtay rabay inay uga qalinjabiyaan heer ka yar heerka loogu talagalay dugsiga sare oo ah ardayga 18 sano uu uga baxo dugsiga sare. Waxaad dareemaysaa marka in qofkii oon xirfad ku filan lahayn aanan qaadan manhajka loogu talagalay oo dhammaystiran 12 sano inuu imaanayo klaaska 12 imtixaankiisii, taasna hadda way keenaysa in ardaygii imtixaan ku dhaco oo la yidhahdo canugu waa niyad jabay kadibna drop out sameeyo. Marka waxaan rabaa inaan waalidiin Soomaaliyeed fariin la wadaago, ma jirto meel loo ordahayo waddanka. Waa ogtihiin dhalinyarada jaamacadaha ka baxday baa maaragtay intooda badan shaqalaan yihiin, meel loo degdegahay ma jirto. Laakiin qofku haddii uu quality leeyahay shaqo waa helayaa, laakiin qof aan tayo lahayn dee maaragtay jaamacadna wax ka keeni mahayo, shaqana wax ka keeni mahayo. Marka waxaan kula dadaarmi lahaa waalidiinta Soomaaliyeed in ay maaragtay caruurtooda ka taxadaraan, inay hubiyaan in ay qaateen dhammaan manhajkii taxanaha ahaa ee loogu talagalay 12 sano ee dugsiga sare. Waxyaabaha kale shortcut-ka ama la soo gaagaamiyo wax laga boodboodo, waxaad ogaanaysaa inuu yahay wax maaragtay ka maqan canugaas berika maalina ku soo bixi karo maaragtay gaabka ka maqan ee dheeriga ah loogu talagalay inuu qaato. Marka fariintaa baan la wadaaga lahaa waalidiin Soomaaliyeed. Aad waa maasan tahay Cabdicasiis Nuur Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka guddiga imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta ku dhawaaqday natiijada imtixaanka dugsiga sare ardayda soo dhameysay oo Cabdicasiis ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka shaqeynaysay, sidoo kale waa agaasimaha waaxda dugsiyada farsamada iyo waxbarashada dadban. Daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa naga daawanayseen. Markana 33,000 ee arday ee imtixaanka gashay maanta waxaa u galay kaalinta koowaad wiil iyo isagoo oo ka mid ahaa ardayda imtixaanka gashay. Wiilkaasi ayaa hooyadiis oo dan yara waxay sheegtay in ay lacag ay in badan usoo dhibtootay ee iskuulka oo bixin jirtay. Haddaba wiilkaasi iyo hooyadiis waxaa natiijada goobta lagu shaacinayay ku wareystay ayuu Cabdiraxiin oo ka mid ah telefishinka qaranka Soomaaliyeed wariyeeshay. Daawadayaal, waxaa markan nala taagan Khaalid Cabdullaahi oo ah ardayga kaalinta koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga fasalka 12-aad ee dugsiga sare, kaasoo maanta ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada natiijadiisa. Waxaan rabaa inaan markan Khaalid wareysto oo dareenkiisa weydiiyo, maadaama uu yahay ardayga kaalinta koowaad u galay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12-aad. Khaalid, soo dhawow, sidee u aragtaa maanta, waa sidee dareenkaaga maadaama kaalinta koowaad aad imtixaanka gashay? Alxamdulillah, waa dareenkayga lama soo koobi karo. Aad ugu faraxsanahay inaan kaalinta koowaad imtixaanka dowladda sanadkan 2022 la sameynayay inaan kaalinta koowaad gala, aad ugu faraxsanahay. Khaalid, ma filayso in natiijadan ay kuusoo bixi doonto? Waa filayay, waa natiijada, horta natiijo fiican waa filayay. Markasta inaan kaalin galo waa ku rajaynayay, marka waa waxaan filayay waa helay. Waaya, ma lagu sheegay marka in kaalinta koowaad aad gashay maadaama munaasabadan goobjoog u tahay? Ma lii sheegay in kaalinta koowaad aad gashay, ma lii dhihin. Laakiin waxaa lahay wasaaradda rabto, wasaaradda kusoo wacday imowle, hoolka wasaaradda imowle. Waaya, marka Khaalid, iskuulkee ka soo baxday, iskuulkaagase maanta muxuu kaaga dhigan yahay dareen ahaan maadaama kaalinta koowaad aad soo gashay guud ahaan ardayda Soomaaliyeed? iskuulka waxaa kasoo baxay iskuulka iftiin, horta nabadda aada iskuul aada wanaagsan waayo oo waxbarashadiisa tayo sareyso.
iskuulada ugu sareeya waaye maasha allah marka maxaa rajaynaysaa maadaama hadda aad kaalintukood soo bishay waxaa rajaynayaa inaan hore usii socdo oo waxbarashadeeda aheerka gaaro insha allah waa mustaqbalka maxaa jecesha inaa noqoto maadaama hadda dugsigii sare aad dhamaysay mustaqbalka horta waa fakultiyi badan ii dooranya haddii waa adiga ugu dan waxaa rabaa ugu yaraan inaan noqdo qof isku tiirsan oo ganacsi asi leeyahay maamushto wayahay yaa umahad celinaysaa maadaama fursadan khaali ay kugu tahay oo wax badan aad soo joogtay maantana kaalintukood aad gashay allah subxaanah watacaala umahad celinaa waa mahad celin si u sugnaatay thaaniyan waxaa u mahad celinaa waalidkayga oo markastay garab taagnaa thaalithan macalimiintii igu soo dadaashay ee cilmigaana maanta kaalintaas ku galay soo bartay waaya marka ugu dambeyntii ardayda kale ee saaxiibada ah ee asaagaaga ah ee aad la jeclaan sidaa oo kale herkaa inay soo gaaraan sanada soo socda maxaad ugu baaqaysaa waxaa ugu baaqaya inay dadaalaan oo ay isdhiganin dad qaara waxay aaminsan yihin waxbarasha imtixaanaadkan lama saxo saan waaye marka waxaas niyadaada ka saar ilaahay tala saaro ilaahay markastau ku garab taagan yahay dadaalaa kulahaa khaalid hambale kulenahay aada umaadsan tahay waxa uu ahaa khaalid cabdullaahi oo signala joogta waxaa rabaa inaan siiyo markan maamada oo hooyada dhasha khaalid hooy soo dhawow khaalid kaalinta koowaad uu galay sidee u aragtaa in wiilkaaga uu kaalinta koowaad kusoo baxo imtixaanka waa ku faraxsanahay alxamdulilah inuu kaalinta koowaad galo isna wuxuu ahaa anaga waan ku dadaalay isaguna wuxuu ahaa arday fiican oo maaragtay waxbarashadiis ku wanaagsan maasha allah aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ilaahay baa mahad iskaleh alxamdulilah maadaama dhalinyaro badan ay jiraan oo wiilkaa la asaaga iyo gabdho kale wiilashaada oo kale ay yihiin gabdhahaada oo kale maxay tahay farinta la wadaagaysay farinta aan la wadaagaya waxay tahay maadaama waalidkood qarash ku bixinahayo oo maanta macnaha qarash dowladeed oo ka kaalaganahay u yahay ee waalidkood ku jihaadayaan inay waxbarashadooda ay ku dadaalaan oo macnaha ciyaar iyo malaa yacni waqtiga ka lumin waa wiilkaa qaar maanta kaalinta koowaad uu galay guud ahaan imtixaanka ee fasalka 2 dugsiga sare aad iyo aad aan ugu faraxsanahay alxamdulilah ilahay baa mahad iska leh si fiican aan ugu faraxsanahay waxaana ka rajaynaya inay waxbarashadiisa sii siyaadsado sii badsado maadaama kaalintkood uu galay wiilkaaga maxaad ka codsanaysaa wasaaradda waxbarashada maanta natiijada ku dhawaaqday iyo guud ahaan bahda waxbarashada waxaan ka codsanayaa maaragtay maadaama wiilkayga uu kaalinta koowaad galay wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaya inay waxbarasho wanaagsan oo maaragtay furiya ii siiyaan aad umaadsan tahay waxay ahayd hooyada dhashay khaalid cabdullaahi oo isaga ardayga kaalinta koowaad galay imtixaanka fasalka 2 intaasaan kusoo gagabaynaynaa guud ahaan daawadayaal laifkii tooska ahaa idinkaga imaanaya xarunta wasaaradda waxbarashada oo ku saabsanaa shaacinta natiijada imtixaanka fasalka 2 ee dugsiga sare ayuub cabdiraxiin warbaahinta qaranka ah xarunta wasaaradda waxbarashada muqdisho hay daawadayaal telefishinka qaranka soomaaliyeed barnaamijka raadraac ayaa naga daawanaysaan aynu intaas uga gudubno natiijada imtixaanka maanta la shaaciyey markana guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa waxa ay soo gabangabeeyeen kormeer ay muddo dhowr bilood awadeen kuwaasi oo lagu sameynayay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee soomaaliya oo laga dalbanayay mas-uuliyiinta iyo agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee dowladda in shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradahaasi ay si saxa shaqadooda u gutaan ayna soo xaadiraan waxaanu ka wareysanay kana hadlay kormeerkaasi lasoo gabangabeeyey aadan macalin maxamed oo ah gudoomiyaha guddi hoosaadka anshaxmarinta iyo kormeerka bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilah ilaahay mahaday u sugnaatay waxaan wadooyinkan soo wadnay aan ka wadnay hay-adaha dowladda kormeerkii dhaqangelinta soolsaarka ee xaadiritaanka shaqaalaha biometric systemka waxaanu la kulmaynay dhammaan agaasimayaasha guud hay-adaha iyo agaasimo waxeedyada lafdhabarta oo ah hay-adaha annagoo ku wacyigelinaynay ama muxuu ahaa aan kala hadlaynay sidii shaqaalaha dowladda soomaaliyeed shaqaalaha rayidka ay u shaqeyn lahaayeen maadaama dalka u baahan yahay in loo shaqeeyo waxaan intaan soo wadnay bishii 4-teedii kormeerkii iyo kulmadii aan hay-adaha ka wadnay maanta ayaan muxuu ahaa soo gabagabaynaynaa waxaana ku soo gabagabaynaynaa oo aan la kulanay agaasimiyaasha waaxyaha madaxtooyada qaranka iyo agaasimiyaasha agaasimaha guud
ku-xigeenka madaxtooyada annagoo ugu wada hadalnay sidii shaqaalaha tayadooda sare loogu qaadan lahaa, sidii shaqada loo soo xaadir lahaa, sidii dalka loogu shaqayn lahaa. Maadaama madaxda qaranka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shaqada subaxii hal saac bar soo fariisto, shaqaalahana waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan sharciga. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibare asigana wuxuu subaxii ayuu shaqada soo galaa. Maadaama madaxdii qaranka shaqadii ay heegan u yihiin ayagana shaqaalaha inay muxuu ahaa ay ilaaliyaan shaqooyinka xuquuqdoodana ay ilaalsadaan. Barnaamijkan systemka ah oo biometric systemka waa barnaamij guud oo hay-adaha oo idil loo xiray. Sababtuna waxay tahay in qofka subaxi imaanaya iyo qofka aan muxuu ahaa shaqada aan soo xadirin inaan xuquuqaadkooda la simin. Ulajeedka ugu weyn waxay tahay in isla xisaabtan dhab ah la sameeyo, maadaama dowladda biyoratiga ugu weyn dowladda muhiimadda ay siisay in xuquuqaadka shaqaalaha bil walba ay ilaaliso. Haddii xuquuqaadka shaqaalaha la ilaaliyay ayagana laga rabo inay shaqeeyaan shaqooyinkana, waxaan kala hadalnay agaasimiyaasha waaya, agaasimo walba shaquu leeyahay, waaxyaha hoos yimaada, shaqaalaha hoos yimaada, in shaqaalaha la siiyo. Keliya shaqaalaha ma sameyn, waxaan sameynay dhinac kale kor, muxuu ahaa, waxaan sameynay tababaro ilaa 400 oo shaqaalaha intaan howlahan ku jirnay tababar usoo dhammaaday oo lagu baray fadhiyadoodii iyo takhasusadoodii wax walba iyo madax qaybeedyada lagu tababaray. Shaqooyinka dowladda hay-ad walba in ayadana ay shaqaalaheeda ka shaqaysiiso. Barnaamijkan dhaqangelintiisna muxuu ahaa in qayb weyn laga qaato. Waxaan kasoo gudubnay xaadirtaan buug la isku xaadirinaay, waxaan kasoo gudubnay warqada la isku xaadirinaay, waxaan kasoo gudubnay system oo hay-ad walba gooni gooni ah oo muxuu ahaa eedo badan ka jiray. Hadda waxaan ka midaynay hay-adihii dhan sidii loo xaqiijin lahaa dhammaan shaqagalka shaqaalaha. Waxaan u xirnay guddiga shaqaalaha rayidka anagoo ah, waxaan u xirnay system, biometric system ah oo hay-adaha dhan ka wada siman yahay. Waxaa socda shuruucdii muxuu ahaa shuruucdii oo dhaqangalkaasi iyo xuquuqaadkiisi la isku waafajin lahaa. Waxaana qaybtaasi weyn nagala qayb qaadanaya xisaabaha guud iyo wasaaradda maaliyadda oo ayagana xuquuqaadkaasi 24 saac u taagan sidii ay u bixin lahaayeen oo iska xil saaray. Waxaan leenahay shaqaalaha rayidka dowladda in muxuu ahaa ay ilaaliyaan shaqada, ayna ilaaliyaan shaqada, ayna soo xaadiraan waqtiga loogu talagalay. Sharciga shaqaalaha rayidka dowladda wuxuu tilmaamayaa in shaqaalaha, qofka shaqaalaha 2 saac shaqada soo galo, 10 saacna uu ka baxo, 2 saac 8 saac laga rabaa. Qofka systemkaas subaxii intuu soo galo oo shaqada subaxii intuu soo galo galabtiina uusan saarin, subaxii saaro, maalintaas maqan shaqo qore. Marka dhammaan shaqaalaha waxaan leenahay shaqadooda inay ilaaliyaan, dalka loo shaqeeyo, muxuu ahaa lagu deysto madaxda qaranka. Madaxda qaranka waxay heegan u yihiin 24 saac in muxuu ahaa shaqada waqtiga ilaaliyaan oo ay ka shaqeeyaan, muxuu ahaa dalka u shaqeeyaan. Shaqaalahana ayagana saasaan ka rabnaa. Barnaamijkan dhaqangelintiisii dhammaan hay-adaha waa soo marnay, agaasimayaashana waa la kulannay. Wax oo nooga dhiman oo wacyigelin oo nooga dhiman ma jirto. Kulli waxaan la wadaagnay wacyigelin ah in muxuu ahaa shaqada la ilaaliyo, nin walba shaqadiisana ka adkaado. Muhiimadda waxa waaye in dowladda muhiimadda ay saartay xuquuqaadka shaqaalaha, ayagana shaqaalaha shaqadooda ilaalsadaan. Barnaamijkan waxaa imaan doono isla xisaabtan dhinaca muxuu ahaa shaqagalka ah, waxaa imaan doono systemkaasi. Awal waxay ahayd agaasima i haysto, wasiira i haysta. Hadda wasiir kuma haysanayo, agaasimo kuma haysanayo. Fartaada, suulkaaga, adaa is eeday, nafsadaada eeday. Qof
waxaan u diyaarinay dhinaca kale haddii cilada ay yimaadaan qolooyin technical u diyaarinay in shaqadaasi la ilaaliyaan rabnaa. Barnaamijkan dhaqangelintiisi waa barnaamij muhiim dalka u ah dadka shaqaalaha fasaxyada ku maqan. Barnaamij systemka wuxuu leeyahay dadka shaqaalaha fasaxa ku maqan meel muxuu ahaa farta loo saaro, meel systemka loo saaro warqadaha, warqada qofka fasax waxbarasho ku maqan warqadii fasax waxbarashada systemka loo saaray, qofka gabadha dhalmo ku maqan warqadihii meel loo saaray loogu talagalay, qofkii shaqo leexsan ku maqan systemka aan ka shaqeynayo. Marka agaasi meesha inay ayagana muxuu ahaa waraaqadahaasi systemka ay ilaaliyaan ay u geliyaan si aan muxuu ahaa dulmi aysan u dhicin. Barnaamijkeeni muddada labada bilood noo socday, waxaan maanta kusoo gabagabaynaynaa madaxtooyada qaranka iyo xeer ilaaliyaha guud. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. tahay daawadayaal telefishinka qaranka soomaaliyeed, barnaamijka raadraac ayaa naga daawanayseen oo aynda socosiinaya anigu ah cabdiwalo qorana. Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.